anigoo ah ganacsatada suuqa hilibka waxa weeyeeshiga Soomaaligaayga waa wixiisnay sadaqa kama baxsano masaakiin wax kama siino kuunka shilin ma waa weynay waxa weeye dollar buu weeyo xulba waxa weeye lacagta waa lagu tuuraa lagu leeyahay kuuma dhicin sahal ma naqaano maaseedkiisa aan ka warqabin deyn baan ka dheregnay deyn baan ka qaadnay xoolo waa waxa weeye riba oo waxa weeye wax walba waxba saaran inkastoo ay ka jireen muddooyinkii u dambeeyey caqabado la xiriira isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa haatan waxaa gabi ahaanba istaagay ku ganacsiga lacagta shilinka Soomaaliga suuqyada magaalada Gaalkacyo taa oo keentay inay dhibaatooyin dhanka nolosha kala kulmaan bulshada kuwooda danyarta gaar ahaan ganacsatada yaryar iyo xoogsatada muruqmaalka magaalada Gaalkacyo haatan kamid ah meelaha sida weyn looga dareemayo dhaqaale xumida ay keentay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ayaa mar aan saaka booqday suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ganacsatada muruqmaalka iyo shacabkuba ay walaac xoogan oo dhanka nolosha ka muujiyeen dhibaatada ay ka dhaxleen in la qaadan waayo lacagtii shilinka Soomaaliga kuwa oo qaarkood sheegay inay sare u qoon isticmaalka iyo ku ganacsiga lacagta laga tuuro taleefannada lacagta shilinka Soomaaliga anagu waxaan ku qabnay faa'iido ee barakan ku qabnay waxa weeye ma aan naqaana dollar cooshkayga faa'iido ku qabnay lacagta Soomaaliga faa'iido ku qabnay waa sida qaysan jirnay waa sida qaysan jirnay ilma xun xun ka baan siisan jirnay hal dollar bar hal dollar saddex fanis wax saasa oo aan aqoon xisaabtiisa wax ku gadanay aniga mooska saa ka ganacsadaa mooska awal waxa ku soo qaadan jirnay qiimo jaban hadda wixii qaali ay dhahayn dollar ay dhahayn waxaan ka helnaa malahan awal waxaan gadan jirnay 3000 4000 5000 hadda waxa la leeyahay 0.2 laba filis saddex filis filisyada ma waa aqaan baad tiraad 6000 aan gadaa 15% ee Soomaaliya ay ku leeyahay 6000 marka tiraad wax ka gadanaa ma la laga cararaya inna loo soo celiyo waa jicelnahay masaakiinta tuugsan iska leeyahay waxaan siina waa weyn masaakiinta waa naga hayruubeen anaga naftayagu waa u hayruubna haye waxaan codsanaynaa caruurtii iskuulka markay aadaan way meelba gaajo ugu baqtiyeen rafaad way u baqtiyeen galaaska biyaha u dirleen waa weyn marka waxaan ka codsanaynaa inaan nolo soo celiyo Soomaaligii in nolo soo celiyo baa u baahanna anigu oodkac baan gadaa galaas biyaha waa weyn galaas biyaha dad masaakiin soo shaqo tagaana galaaska biyaha ku shilin baa ku cabi jirin ilmaha 2000 baa siisay jirin 5000 waan weynay sanadka hore asaana kala ugu qasaarnay oo dadka dadweynaha ku qasaareen dhibaatadaasna cid u og lama arko lacagtii dib weyn baa lagu qabaa lacagta waxaa lagu qabaa dad baa lacagta haysta ku qasaaray dhaqaalihii hadda waa sii yaraada waa xumaaday dhaqaalihii lacagta waxay ku fiicnayd inay lagu shaqaysta ku wanaagsanayd marka lacag sharciya haddii aan helayno ma diidayno waa aad baan ugu baahanna haddii lacag sharciya la helay waxaa ka mid ah bismillaahi raxmaani raxiim horta xamaalayaasha aad iyo aad u dhibanahay horta maadada koowaad aan sodon jiraa 30 sano in aan qoraal aqoonin far soomaali waligay iskool ma galan haddii macnaha lacagta li diraayo magacaada sheeg u leeyahay aan markii aan lacag aan diro in aan aqoonin filisyo bonto 4 iyo bonto 5 iyo in aan aqoonin moobolka danaay u dhiibtaa lacag i diraan u leeyahay markasta igu dir inaan aqoonin sodon jira sodon dhinaca kale waxaa gabi ahaanba xirmay suuqyada sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Soomaaliga ee magaalada Gaalkacyo taas oo noloshooda ku tiirsaneyd kumanaan qoys oo Soomaaliya haatanna ay soo wajahday dhibaatooyin dhinaca nolosha Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo